ra-iisul wasaare <rezeluzaar> ku-xigeenka dalka soomaaliya saalax axmed jaamac ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo isagu yimaadeen dhalinyarada kacdoonka ka dhanka al-shabaab kuwaasi oo si, si weyn uga soo horjeeda ficilada al-shabaab ay u geysanayso shacabka soomaaliyeed laguna taageerayo howlgallada milateri ay dowladdu wado ee ka dhanka al-shabaab iyo ka hortegista fikirka xagjirnimada kulanka oo ay si wada jira ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinyarada soomaaliya iyo hay-adda tubsan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha xarunta la dagaalanka xagjirnimada ee tubsan cabdulaahi maxamed nuur iyo mas-uuliyiin sare oo dowladda ka socday ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha diinta iyo ooqaafta ibrahim nadara kaas oo sheegay in dhallinyarada soomaaliyeed looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeystaan al-shabaab waxaan leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed qolo walba maantay maalintay joogto yuu ilaahayna wax ka weydiiyaa mas-uuliyad adduunna saaran tahaye intaan maanta dib isugu noqonno aan is weydiinoon is waraysanno bal doorkeena muxuuyh ma inaan tiktok duubno oo kolno sawirka jeegada isaga qabanno kolno hore isaga qabanno keliya taa mise door intaa ka weyn baa inoo yaalla oo ah badbaadin diin iyo dal iyo dad ah saddex iyo toban dhallinyaraa la sheegaa oo s yl oo maalin walba aan xusno maanta laga joogo wax ku dhow boqol sanno waxaan marka anigu aaminsana mar walbana ku celceliyaa in s y l berigaana jirtay maantana jiri karto berina jiri karto laakiin dadkaay ku jirto waa dadka meeshaan fadhiya iyo dadka na daawan doona ee bulshada soomaaliyeed maanta ay ku taamayso kuwaasaa marka halaaga iyo dhibaatada magaca dhallinyarada lagu geysanayana addadkan iyo dalkan ka badbaadin kara ilaa barriil u badbaadin kara marka waxaa naftayda iyo tiinaba aan leeyahay dhalinyaroy yuusan noqonin da'dan iyo marxalada maanta aan ku jirno mid bilaash ah oo meel cidla oo ku dhammaata oon wax soo kordhin waxaan ku gebagebaynayaa hadalkii ahaa cabdiraxmaan oo ah wiil naftiisa u huray badbaadinta dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa xeebta liido xilligii al-shabaab weerarka ay ku qaadaysay ayaa isna ka hadlay goobta inaan ihaahdo dhallinyarada ee runtii en haddii aysan ayagu aysan u foyajignaanin xaalada ama marxalada adag ee wadanka ka jirta waxaan isleeyahay wax badan baa naga halaabi doono aniga kacabdiraxmaan ahaan iyo dhallinyaradii soomaaliyeed ee runtii walaalahay aad hawshaasi igala qeyb qaadatay n hawshaasi waxaan u qabanay ncamal ilaahi subxaana wa tacala anigu dhawaanaynay ahayd sidoo kale n qarankeenana aanugu adeegayno lakin waxaan rabaadhallinyarada soomaaliyeed inn ihaahdo dhallinyarada dhammaanteen al-shabaab waxaan ugu xukuman nahay dila gu xukuman nahay sidaas aawaeeda waxaan ku qasbannahay in aan difaacano jiritaankeena iyo qarannimadeena xildhibaan ifraax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa xustay in dhalinyarada hadda ay soo jeedaan isla markaana ay ku buraarogsan yihiin la dagaalanka al-shabaab waxaa laga rabaa dhalinyarada soomaaliyeed inay sameeyaan kacdoon

ii jira in aan ka badnayn inta hadda oo ii jiro ayaan toos <muchos> uo arkayay runtii wuxuu wejiyey dhiiranaan iyo iyo geesinimo dheeri ah halka dad kale ay ama yacni marxalada kala duwan ay ku jireen nin wuxuu ahaa yacnii degan oo ay ka muuqato aan wax qalqal ahba yaraatee ka muuqan waxaan rajaynayaa inaan wada naqodoon dad badan oo runtii lamid ah oo hal adeeggaas iyo hal abuurkaas iyo niyad wanaaggaas lahoo cabdiraxmaan lamidana wey jiraan wasiirka dhallinyarada soomaaliya maxamed bare ayaa sheegay in lagu jiro wakhtigii ugu dambeeyay ee al-shabaab lasoo afjari lahaa hambalyo marka hore maalintan weyn ee ku sultan maalinta dhallinyarada adduunka inaan dhallinyarada soomaaliyeed ku yiraahdo waa maalin aada weyn oo maalin aada ugu qiimo badan dhallinyarada runtii dhalinyaradaas soomaaliyeed ee galabtiisugu soo baxda waxaan leenahay waa waqtigii ugu <laughs> dambeeyay ee kooxdan lasoo afjaraaya gabagabadaahaa waxaan aad u bogaadinaa daliyarada soomaaliyeed inay isku tasha ka sameyaan xilligii ugu dambeeyna ay tahay oo naflcaariga kooxaan ay soo dabargo-i lahayn <laughs> ra-iisul wasaar ku-xigeenka dalka saalax <laughs> axmed jaamac oo kulanka soo gabagabeeyay ayaa sheegay in al-shabaab ay dhibaato badan u geysatay dhallinyarada soomaaliyeed loona baahan yahay in loo midoobo dagaalkeeda waa saddex dhalinyaro ah oo aada aragtaan oo laydhsi iyo inay fiidkii ku soo caweeyaan u tegay xeebta liido labana way wada shaqayn jirto ismay aqoon ninna ninuunbuu dushaa ka yaqaanay laakiin maanta waa saddex nin oo ku suntan sida ay uga falceliyeen dhacdo dhacday magac iyo maamuus iyo milgana ay ka heleen waxay kaloo isbarteen oo dadka ay isaga dhow yihiin muwaadiniintii soomaaliyeed ee walaalahooda ahaa ee ay u gurmadeen waxaan rabaa maanta inaan dhallinyarada soomaaliyeed ee ah kuwa dalkan iska leh ee boqolkiiba toddobaatan ah ee ah kuwa su-aasha taagani ay iyaga saameynayso oo aayahooda iyo shaqadooda iyo hiimiladooda ay saameynayso suurtagal mataay dhwr kun oo wiil oo la khalday oo jamaame iyo buu aale iyo galhareeri iyo inta la geeyo khalad loo soo sheegay inay dalkan inaga barakiciyaan oo ina laayeen suurtagalmata innagoo dhowr ytodobaiyo toban miliyan gaarhayna waxa macquula miya u agta bal waxaad is weydiisaan qof walbo soomaaliyeed inteena halkan fadhiday iyo intay maqlaysaba haddii uu muujiyo mas-uuliyadda ay saddexdaa wiil muujiyeen mas-uuliyaddii uu farxan qaroole muujiyay allaah u naxariiste tii taliyo suulnuwge uu muujiyey iyo ta kumanaanka wiil ee saacaddaa aynu joogno maqaariibta ah aagga hore fadhiya ee janaay cabdalle iyo caadiya camaara iyo ceeldeer dusheeda iyo masagawaay wiilasha fadhiya haddaynu sidooda noqonno maalin walba ma baroor baa lagu jiri lah سوميما انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه اللي كران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لابعتن ميجا بايتس بير سكن اي نلا السعودان رسيفر اي كو جران انكبضان افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او اه كو هاد البلاجة